hooyo Soomaaliyeed oo xaalad nolol xumo ay ku haysato xeryaha qaxootiga dhadhaca beddelka Kenya ayaa waxay iminka ummadda Soomaaliyeed ku codsatay in ay soo taageeraan si xaaladdaasi iminka uga baxdo. Waxaana ay dalbatay garab oo iminka uga baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo taageero ah. Warkan waxaa xeryaha qaxootiga dhadhaca ka soo diray wariyahayga Xasan Kaafi. Jeejo Suleymaan Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerada qaxootiga IFO ee ka mid ah xeryaha qaxootiga ee dhadhaab. Hooyadani waa xaamilo 9 bilood ah, caruurta ay haysato dhammaan waa agooma. Dhowaan ayay ka imaatay gudaha dalka Soomaaliya, muddo ka yar bil ayay joogtaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab, waxaana halkani ku haysataa nolol xumo midii ugu darneed, waana midda haatan ay la ilmeynahayso ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel muxsiniinta muslimiinta meel walba caalamka ay ka joogaan ayay ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loo fidiyo. Allah ayalkay awoma way aabood qaraxo ugu dhinti aabahe iyo walaalkay iyo ninkee uu ko shaqo socdaan dhismo qarax ay ku dhinteen hilibkooda taawala way muqdisho ka imaagna in dhuma inta u joogna guri mahasano ilmi qaaja ugu oonaya waxaan haasta malaha hadda 9 bilood aan hadda daan dhalo meel aan hooy ahoon gashto madaxiye mahasto waxaan cun mahasto waxaan cabn mahasto caruurtee baahi waantana biila siina saasa dabkeena suudansan yahay waxaan haasana male muslimiinta walaalaha waxaan ka asanayaa ilaina soo caawiyaan gacanta noo qabtaan xaamila ah ilmaha awaamo waa mashaqee sukori saanay qaajadii uu ansaa galaadaan hataa koob shaay macaw meeshaana qurafaasanay mashaqee sukori waxaan haasta malaha yaa ilmi baaya igu oonayaan dabkee wadansan yahay waxaan haay mala wadnihi way garaacmayaan qaajo dartood caruurta saasay baahi igu oonayaan saakalaha dabkeen lama shidan ciyaalkee saasay baad ugu ooyaa mid weyn waato ay ooneysaa qaajay u ooneysaa ilmeedan way iskarafaasiin walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanahay inay isoo caawiyaan yariiskan saasoo igu baahayaa masaasadaa saasay eber u taa qaaji u ooya inay isoo emergency usoo caawiyaan guri mahaasta caawadaan dhal 9 bilood aan meela ku ooyda mahaasta meelan degan waa ii jeedin. Hooyadana Soomaaliyeed ma haysato hooy waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah, iyadoo intaasi u sii dheer inaysan helin saddexda waqti waxay quudato. Qof walbo damiir leh danqasho leh ayay mar labaad ka codsatay inay soo caawiyaan dadkani dhibaataysan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay emergency soo caawiyaan xaaladdeeda iska xuntaa waxaan haasta mal hooyaan ku hooyda ma haasto ilmee dhar la'aan unguna la'aan nolol xuma ku noolna walaalaha muslimiinta ilmee awaamo waa aabe iyo walaalkay iyo wiilka iqabiyo ilmaha iga dhal qaraxay ugu dhinteen in dhuxmadaasaan aga soo tago muqdisho intaan imaada intana waxaan gargaar iyo caawin aan ka hayo malaha saana u rafaasna duur cidlaan deganahay waxaan rabaa walaalahee muslimiinta inay isoo caawiyaan waa iska rafaasnahay mashaqee sukor ilmahaas awaamanka waa wataa xaaladdee intay saasay tahay caawa haddaa meel ku dhalo ma haasto xaamilaan ahaa. Ka mid ah hogaamiyaasha xerada qaxootiga IFO ayaana sharaxaya duruufta hooyadan halkan ay ku haysato asagoona ummadda ugu baahan. Alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina muhammadan wa ba'du. Dadkan walaalayaalow waxaan anagu haddaan nahay dadka meesha degan keliya waxaan wadaagnaa muslimnimo unbaan wadaagnaa islaamnimo. Ilmahan aad arkaysaan aniga ka shaqsi ahaantayda Soomaali baan iskugu imaanaa. Dee nin ninkii wax u keenaba ninkii mara u keena ay xidhaan xitaa way aradnaayeen. Waxaan hadda aad arkaysaan caruurta loo gelgeliya dad muslimiin aba ma aragtaa ayaa ku sadaqaystay. Maalmihii horeeto dabka hadde waa loo shishiday oo kiilo bariis iyo kiilo nin walba wuxuu helida wixii baa iska qaxooti ah. Waxaan ka badin weynay marka inaan muslimiinta u soo bandhigno kulley waad aragtaan waxaa darago la socdana male waa islaanta iyo 4 cunug oo agoon ah iyada waa uurkeedu waa 9 bilood caawa hadday dhasho meesha ay ku dhalayso waa meeshan aad aragtaan. Geedaha la iska horkeenkeenay geedihii markii la iska horkeenkeenay baa bacdan xunta dad baa ku sadaqaystay. Waxaan uun samaynay inaan maalmaha hore sa aysan gaajo ugu naf bixin inaan dadka islaamka u dhex marmarno
qaxooti waa la socotaan xaalkiisa ninkii qaxooti soo maray umbaa garanaya ilaahay qaxooti ha naga bixiyo dadka marka ilaahay dartii umbaan aniga ooga warbixinaya isku qabiil ma nihin meel ay xitaa Soomaaliya ay isku deegan ma nihin waa un ilaahay dartii umbaan ooga warbixinaya marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayna ee daafaha dunida kala joogan dadkaas islaamka yatiinta ah ee aagoonta in la soo caawiyo si kastaba ha ahaatee hooyadooda ayaa daras la dhaxanta habeenkii kulalka maalinkii iyo sidoo kale bahalada sida masko iyo waxyaabaha limitka ah qof walba oo danqasho leh daawanaya muuqaalkan ayaan ka codsanaynaa inuu hooyadani wax Allaah waxa uu awooday ku soo caawiyo Xasan Kaafi telefishanka caalamiga Somali Cable xiriyaha qaxootiga dhadhaab